korankii iyo muamaraad uu wado waxaan ognahay inuu isku shaandhayn uu dee uu doonayo inuu ku cimri dherarsado meeshana kusii fadhiyo inuu samaynayo amase uu sameeyey hordhaceediina layna soo sheegay waxaynu saaka ognahay inaan maanta kusoo qaadno oo uu doonayo inuu ku bedelo taani ninkii taani dabagale ninka la yidhaahdo si loogu isticmaalo reerkiisa balaada dhegaysta wuxuu doonayaa ninkii gaashaandhig ahaana inuu eriyo oo cid kale meesha uu keeno wuxuu doonayaa ina kaahin oo dee ku fashilmay meesha inuu isna astiro oo qof kale meesha keeno marka waxaan leeyahay qodob waa garxajis nimanka garxajis la yidhaahdo qodobna waa ummadda kale qodob waa garxajiso ninkani waxay kula dagaalanteen inaanu ku darsan labadiisa sannadoodna afar iyo labaatanka bish sannadka afar iyo labaatanka ayaa looga dhiga nimanka uga dhigayna waa nimankii la shaqaynaya jeegaan kuwiibaa midna qaarna kursiga idiin fadhiya qaarna cumaamada idiin soo qorteen isaga kiin dhigeen ummad xaq suuraysa halkanna maxkamadana ururadii baa taagan oo maxkamada taagan oo cabdilaahi darawal iyo inantii waa kuwan iska toonaya balada dhegaysta meel uu qoraal ku qoray oo uu leeyahay wax asaan yeelayna uuse soo taagayna ma jirto marka waa ila meeraalaysadii uunbuu wadaa ninkani ila meeraalayso ayuu wadaa ninkaa ila meeraalayso wada ee la doonaya buuraha in laydinka soo dejiyo oo la doonaya in laydin gumeeyo idinka idin taalla wax doorasho oo idin dhacaysaa ma jirto waxay ogeydeen in caare baxay oo uu sanaa galay mabuu galin deba gacan libaaxiso weyn wixii ka dhacay baa ka dhacay ee ogeydeen
وصو حريسان وحولي ما حركي كريقة مسافرية واحد ترى هذا والعقل الدولة ديد ما هي عقل قيد نكوك لتقي نوا كيد إلى هاي عفي ما تصيي سلدان كي يقول إيه هبر يونس يقول عقل أنه لا ينهي أنا ماشي مكالا بحن من كان عقل ما هي وديك مسافرية ما لنتي والله يدكو بلابا أمنا هبليين عاركا هلا قراعو أما رقين نحنية هلا قصارو maantana maantana waxa la doonaya buurta inta la idin ka soo dajiyo in gungun ee dhashay la idin ka dhigo doorasho la qabanaya wallahi ma jirto meeshan munaafaqad baa ka socota magaalada hargeysa gubtaan mooyaane magaalada hargeysa oo aa gacan saartaan mooyaane inaynu xalaalowno ha sugina inaynu xalaalowno ha sugina meeshan la doorasho idin qabanaya ma jirto 24 ka ayuu yiri la wixii kula dagaalamayseen already uu gaari marka maxay ku dagaalamaynaa arurta siiriga iyo ugu dhiibisay marka waxaan dan leeyahay doorasho meeshan ka socota ma jirto buurta lagu sii qulqulo gala buurta wada gala magaalooyinkeena gala cashuurtiina joojiya meeshan waa la isu hub urursanaya ciidan lama hayo waxba lama hayo meeshu waa rugmad waxaan leeyahay meeshan doorasho soo socota ma jiray inteena hadhay aan kala badbaadno waayo caqligii aa ku keenteen inaad ku kala badbaadisaan caqligii baa imikana jooga degaankiina uun iskuur garays ganacsatada danteeday wadataa ilaahay baan idin ku dhaariya nimanka caqliga idiin ah ee yidhi waxbaan idiin soo goynin bal degaankooda eega bal dhibaatada gurigooda ku socota eega ma ku waaye aad kuwii aad aragtaan gurigoodii oo gubanaya ayaad leedihiin tala ay soo gooyeen ayaanu qaadanayna ninka caqligiisa gurigiisa gubayo miyaanu kaagana gubay bal garxajisow ilaahay baan ku dhaariya dib isugu noqdo waxaan aa u rixilaynaysaan iyo doorashadan aan jirin ee laydii soo muuseynayo iyo nimanka aad leedeen waanu maqal bal guryahooda ee raggoodii baa la haya oo aanay ka hadli karayn oo aanay la hadli karayn rubaanta intay isa soo taageen bay yidhaahdeen haddaanu nahay beeshaaba jeclo waxaanu la mid nahay ee beelaha kale markaasuu mid yiri inta soo qabsaday gudubtii aanu raadinaynay habar jeclay noo gasha ma garanaysa habar jeclo ayay soo gasha marka waxaan dan leeyahay caqliga laydiin la yimi waa caqliga hadaba noocaas ha ka soo degena buurtiina doorasho dhacaysa ma jirto gaari yar baa ka qaadeen meesha la yiraahdo dhuqush baroorta ka dhacaysa wadin ka arkay dadka hadaba aad wax u diranaysaan waa dadka noocaas dadka aad u diraysaan ama dahab shiil ha samaysto ama maxamuud guuleed ha samaystee waa daalimiin is-urursatay weeyaan oo ka baayac mushareysa dhiiggeen ninkaa dhiiggiisii aan waxba ku falayn kaagana waxba ku fali maayo waa nimanka aad aragtay marka waxaan dan leeyahay ilaahay haddaad garanaysaan oo aa islaamtiin buurihii nasaaraada dagaal baa waa lama huraan u lee bal meel ku qorta dagaal waa lama huraan garxajiso waa lagugu maqan yahay waa laydinku maqan yahay anigu waan idiin sheegay taas waa qodob qodobka labaad wuxuu yahay bal hadda dhegaysta qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii ssc firdhi madaxweynihii ssc wuxuu bisha cas usoo dhiibay hay-adahan 4 nin oo dhaawac dhaawac xun si aan loo eedayn oo la odhan iyagaa dilay bal hadda dhegay eega uri dadkoodii u geeyay bal ka waran dhaawac 4 dhaawac culusa ayuu soo gudbiyey si aan loo eedayn baladeega dadkoodii lagu gudbiyey taasina waa taa oo waxa weeye waa firdhi midda kale waxaan arkay bal ilaahay baa ku dhaariyey waxa hadlay maxamuud xaashi
أفر نن أو إسكو ريرا أو إسكو هبرج عليه ومحمد أبو كرة وجوابي نكا ومدسحن وعيبة وأن الله يابي نكا أشح مدس ما كان وحن أشيغي أن لا يهي نما كان مصاب قرية عمرو نما كان مقعين ناي كشق إيستان نما كان محمد أبو كرة للي يهي مقعين ناي كشق إيستان meel kasto oo tuunba ku jirtan iyaga joogay adiga raayil haaba laga dhiga la doonayaa waxaan idin leeyahay deegaankaas waa deegaankiini bala dhigaysta waxa la idin ka baahan yahay maanta waxa la idin ka baahan yahay inaad gogol dhigtaan oo aad urbaantay la hadashaan wax la yeelataan anigu run baan idin sheegayaa iyo garxaj iska bariye meesha yaal intinaas shira nimankan waa masiibo ku shaqaysata magaca casood hudheelka la yiraahdo ee argeysa ku yaala layno fadhiya casood hayn iga yaala casood bal casood yaale bal casood taayir uu yeesha layno yiraahday casood yaale casood baa layno fadhiya haddii aan ka tashan oo nimanka ka tashan oo nimankaas magaceena isticmaalaya ee ku isticmaalaya afarta nin bal ayaga imika guurtid waayo وأن محمد أبو كرة نوح نكر وايو لولي رماء بده وأن محمد أبو كرة نوح نكر بيا وايو وأن محمد أبو كرة نوح هيدا بركة عياش أنا كان دير رجعنا إنا إنا حنف مال كستا كميشن كوايو بدون يا كميشن وأن محمد أبو كرة مال كستا أو قوي ما يغفر لي نمك هاي سكجهر ما عم باس إبران إيه صنبور كرا استعمار يعني لما رش إزهاقه يدومكو دجان كين يدل دتكلت دجنتين وحلا يش أنا ثلاثة سنين سينايا ثلاثة سنين سينايا ثلاثة سنين سينايا ويا مركي هراء تدوين أقسم بقى هيدين بمقراضيات بايدو بقى هيدين وحلا سعتين أضب أضب بلا سعتين أو ديمقراطيات ديو ريال على السعودية إياقونا واح إلا السعودية نما كان مكينا بعدين أيها برور بين دي الشيء جمعي عبر جعلاي عبر جعلاي عبر جعلاي عبر جعلاي والذين أوي والذين أوي والذين أوي يا أكو صوي عليه حبدا قورا فرق فرق لهم محمد عاشيو حبدي بيسقوه لتريه أنا جا كسو هرشيدنا وأنا عم بارينا إنا ما عنا مرها بهود نمره هو يدود نمره ما كانوا حن الله إلهي بدك كبلان لسيري إلا يا صاحل إلا يا سناك إلا يا سول بدك تتكا أو بدك تام ولا يش أنا طلع لسيري وحبرت على الليل هذا مشت وحبرت على الله هذا ما جرتو لما يو كت الشدا أنا وني شقية كت الشدا كت الشدا عند الله أو تتكا أو الدكتان أو الدكتين وحلا يش أنت صارن بدون أورامي أو جوجل هلا ديجو سولي سنك جوجل هلا ديجو ويا دكان باك إذا كان حياة مكان ديان كود هم مشين حتى سوت سنة سنة دي كيدي تعال لكن سو حن ليدن كو ودا ان ليدن شيدو او غدب علا ديدن غليا لا دونيا اي ورا سرا كو تيفا او اسود ليدن فديو ديغينا يو دعان كينا كو بورها كو كدات اي غنا اي اسود مربع محمد او كلي ربتان marka waxaan idin leeyahay saak idinkuna intaas aan idin leeyahay bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xirintiin ka u jawaabay guutooyin baa gurigoodii hor fadhiya ku jaralayaa waa salaamada guutooyin baan ka hayaa markaad musaaba kor iyo cumarow raggaa aan guutooyinka ka hayo ayaa idin nacnacle ee bilaa caqliga ayaa doonaysa inaad daba gashaan
iskaga xira ilaahay hadaa garanaysan oo deegaankiina u yeero gogol dhiga maxamuud xaashina waxan leh si wanaagsan oo de kala kaana baad u hadashay waxa lagaaga baahan yahay waayo waxa jooga oo dhan waad garanaysaa inaad ka haysato odayaasha oo gogol dhigto ama ogiyo gumeys dhexdooda gogol dhigta bal waynu hubsanaynaa waxa kaloo de la soo gaarsiinaya in ceelf wanaagteeda nin dhulbahanta reer miyiga ay haba jecel ku dishay baa la yidhi waynu hubsanaynaa marka bal waynu soo sheegnaa siduu loo dilay waa ku jirtaane halkii lagu dilay iyo sida loo dilay baa soo sheegi doontaan insha Allah ma garanaysaa marka waxaan leeyahay taasina waa taa midda kale waxaan leeyahay qolada SSC dowladda SSC ee khaatumo iyo beesha isaaq ee dowladda ma jirtay samaroona wataa tashatee iyo beesha isaaq iyo SSC nabadda ha la ilaaliyo go'aanka guushiini waa gaadheen waanu aragnaa inaa wax tuurtuuraysaan imika waanu aragnaa inaa oo wax ku tuurtuuraysaan waxaan tiraa anigu waxba soo ridimayn waanu aragnaa waxaan idin leeyahay nabaddu ha idin deeqdo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kimid ka dhacay mid buu sidoo ka dhaco wuxuu hadduu sii go'a ya min nin neeftihiin bay cunay ma dhulbaanta la yeedayni maxabiis bay laayeenay abtiyaashood bay dilaaniyo ya ilaahow hana socodayn buu yidhi qurxumaarka ilaahayow hana socodayn ya marka waxaan leeyahay culaadu yaanay deegaanka geli waxaan la hadlayaa beesha dhulbahante iyo beesha habar jeclo iyo beesha garxaajis bari ayaan la hadlayaa anigu culaadaas yaanay miyiga gelin hadday miyiga gasho waynu garanaynaa dee macnaheeda oo waxaan dhammaanay dhammaad ma leh maamul baa la dagaaltay waa sideed bilood baa kusoo afjarteen weliba mashruuc ahaa soniga fadhiya soniga fadhiya baan rabno anugu ya marka waxaad leh marka waxaad leh adii sheegaya nabada hal la ilaaliyo oo nabada yaan lagu ciyaari wixii dhintay way dhinteen wixii dhaawaca way dhaawac wixii maxaabiisi waa maxaabiis waa laga wada hadlaya horta nabada hal la sugo nabu wax walba nabada ugu horeysa maxaabiisi waxaa laga hadli maayo nabada hal la sugo nabada marka la sugo ayaa wixii kale na laga wada hadlaya ee nabadgelyo laguuda joogo ayaa loona hayay maxaa kale laakiinse sidan loo socdo sifaheedaan markaa sifaheedii yaa muuqday iyo sixiradeedii sifaheedii baan arkaa anigu sifaheedii baan arkaa ma waxaraan aqaan buu dhimse didimo inta yuhuud fadhiyo yuhuud ee mujrimka ahin wareegayo ee koran dhaqle meelaha silaq leeyahay dagaal waa lama huraan been idiin sheegi maayo waa munaafiqiin ilaahay ka go'ay dhiigga dadka kala gura qabyaalad iyo qurun iyo isku dir iyo kala dir iyo midba mid u dhiib waxaa inta ay nimankaasi idin hor fadhiyaan nin kastaana iyagu kareysan wallaahi been idiin sheegi maayo inta ina biixiyana kain iyo salabaangaalidiin joogaan isaaqo nabadna ha ku seexanina wax kalena ha ku seexanina midda kalean idiin sheegaya ummaddaas eeg waxaan inay baaba'do ayaa ilaahay ugu talay waayo dulmigii baa hareeyey waxa weeyaan inta baladeege gobollada waaweyn baan idiin sheegay gobolka lagu yidhaahdo awda ee caasimadeedu boorama tahay moroodi jeex oo hargeysa togdheer oo burcaa senaag oo ceerigaaba sool oo lascaanooda wixii ka dhacay baa ka dhacay markaasaa waxa loo samaystay one way in one way out inaad albaabna ka gasho
كاعد كاشين كصوب حدو وهر جيس كريه كاستم كيو نمبا وحلقة دقي هر جيسي أجر كده كريه إير بور كريه هر جيس لقسمي أنت كلا نوال حري إير بور دي واسي أمد داس لو توشر كريه الله يشو بل إلهي بعد كده ريا تقدر وأنا إير بور هندي عرقاب أنا إير بور قصاد معلومات دم شيء يربى كوش بعد سيم مرادة إلهي هنا إير كابتن إير روس أوف فلسطين بروح نقول وش هنا اسم اسمار بلوانتي مركو أركي بو هذا بروح حكمته إير بور بس ما يستوي غير كده دكان كابا ما يستوي ما كسا ويجي له بشر أيقوس يدك أيقوس يدك تعب دايم كنا وبو هذا لا سعانة دي كسا ما يستوي وإنه تبوتوا إير بور قوني بس ما يستوي كون نب إير بور دي بالله حلا وتكده كلا على غيره وملك سوى على غيره وحل دون يا نف كوبية حتى دو بحثينا هذي ستكتب ماشى إسحاق جميسي إيه باب إسحاق إيه ركبت وهرجيسي ومجال ده وين ومجال ده وين الله فريست حفظ الله غفرت دي قدر لو كلام يبصر كور صدق دي رضي بابه اللي كسوتك كور way qof ka wax la yeesha ama ku soo biira wu baba aamde laakiin sadad iska tagto oo daraha raacato alxamdulillaahi rabbil aalamiin marka waxaan idin leeyahay google hal la dhigo google hal la dhigo google hal la dhigo bari oo waxaan idin leeyahay nimanka lagu yiraahdo garxaj bari iyo habar jeclo iyo dhulbaantaas ka odayaashooda isugu yimaad ha ka wada hadlin deegaankooda waa hadda ma waxba dhacay ma تور تورست انا هلا تشوتشي انت النبات داس عيل ما يسو تور تورست هلا تشوتشي مركا هو هن الله يساك هلا تشوتشي نما كان مصاب بكر يا عمر رواني قاو شيغي وحي وحي لك بون وانو شيغ ثلاثه سيدين كيدين تالا ايدين كيدين تالا نما كان عقلك دوفاركا وحبو ما يالي كلر كشناد بي ديغان كلر كشناد ايي ديغان iyo barciyaa gaar keedo waxba soo gaariya waxba soo gaariya marka waxaan la leeyahay inta nabada la xirayo nabada la xirayo ee aad ka tashareysaan maxaabiistana hal la ilaaliyo dhinac kasta waayo hadhowto berigii garxaj mariyaal walba idin sheegaya wixii dhacay heer walba intaas ay ka qabteen garxaj dabada toban kun kulan shiinay nam habiska keenay baa kooyi keenay baa leey dawlad ba haysta baa ilaade dawlad ba haysta wada dawlad haysto taanu ba dawlad baa noqon anaga haysanana de wata lala yaabay de markaas aa ciga loo tagay markaas aa lala soo hadlay leeyna soo daa iyaguna way soo deynayaan way bariyo tabe imika ragaa la hayo dhubaanta uu hayaa ragisi reer walba uu ka hayaa bal marka reer walba yiraahdo habisteena si uu dhaka kooyi ka way koranka loo tagaa ninkii afooyinkan geystay ma garanaysa afooyinkan ninkii geystay marka waxaan leeyahay muuse abukur iyo cumar baa la hadlayaa anigu waan la hadlay muuse abukur iyo cumarow tashada anigu waan sheegayaa sanaad iyo sool iyo tog dheer iyo saaxiib intaba waa degtaan deegaankiina ka tashada anigu run baan idin sheegayaa نمان كان إن ما يشاء ينوفر ليا نمان السلام ما نمان الشهادة ما ما قاعد عنوي كل شق السنة يا ما بقى هني ما كان ورمن نمان كإير بوركي نجح لي إير بوركي إيه نجح لي عليه هيد إيه بي ودي ذي برعو أنا عينا بقى بي بل يودي ذي ودي كاركي ورمن نمان كسر نمان السلام وان من مكاسا دبا سكون اسما مغا ودا يالانيسا ها ودا يالانينا ها ودا يالانا محمود حاشنا وحن له كالي اوك كالي اوك كالي اوك انا كله يسو سو ودا راعا ودا ياشا دا سو كخه كون كلي سو كخه بعيده سو كخه اي او كاله هلكا كتشدو كتشد هلكا annaga idin la soconna nimankani waa daalimin meel bay nuga soo wada jeesanayna waayo magaciina way baabi iyagaana ku shaqeysanayay iyaga ku shaqeysanaya waa afarta xaaraan iyo inta la socota
marka waxaan leeyahay annaga idin la socona nimankaas waxaan idin leeyahay afartan nin ee u jawaabay mid waa bidha waxaan u sanaya ka kalena waa maadar de ku jirana waad garanaysa inantii daweynaysay inantii daweynaysay ee narsay waniga garciyay waniga sadex jaga sugeysa waniga blade key breeze ka loogu riday ku xaaray oo kale marka eeg hadii aad qofka u jawaabaysan bilorta eega nin wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayaa hadlay ninkaasi waxa weeyaan nin odayo wanaagsan buu ahaa nin odaya ayuu ahaa kana nin wanaagsan buu ahaa raggeed intaasi nagaga filan haddaad dhegayste toban nin bau jawaabay buu waa ruti qoodhiin iyo xeladeen dhaqanxumada ka war dhaqanxumo aanan lahayn ayaa meesha argeysna usoo kordhisay uma jirta oo joogta ayaanu ahayn casood baa naloo fadhiistay ya casood hudheel la yidhaahdo yaa naloo digi halkaasaa ay u karaysan yihiin hoolashaasan oo lagu shira inta la iibinayo inta la shidayo yaa inta la baabiinayo wallaahi been idin sheegi may waxaso ayaa naloo digi marka waxaan leeyahay saaka intaas waa bal waxaad ka warantaan ninkan la dilay ceelaf weyn agtiisa lagu dilay la yidhi habar jeclaa dishay wax ka warramaya maleedi wax ka warramaya maleedihiin waxaan kaloo idiin saarayaa oo idinka qoslinaya wasiirka waxbarashada sheeko uu soo saaray qosol bay nafta iga baxda war inlay munaafiqiin waa munaafiqiin qofku markuu munaafiq yahay isma qarin karayo ballegaysta ardayda degmada laascaro degadaan jirtay ee degmooyinka kale u guuray in waxbarashadoodu ay lacag la-aan tahay oo dugsiyada reer somalilan iyo goobaha waxbarashada ee dalka intiisa kale ku yaala ay